magaaladii ceebgaabo waxaa ka socdaa way kala qaybsantay. Qaybtii hoose waxaa laga taagtay calankii khaatumo, nimankii ilaahay way ka taagtay. suuq hoose waxaa laga taagtay calankii khaatumo, nimankii ilaahay baa ka taagtay. sidaa la ajligeed dadku ciidanka booliska ayaa iminka rasaas miyeya sida idiin muuqata, waxaana lagu ridayaa dadkaa hoose. waa hidha naga jeedi baa ciidankii booliska. magaaladii ceebgaabo way kala qaybsantay. ciidanka booliska suuq hoose lama geli karo calanka Somaliland.